gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada laascaanood mudane cismaan saleebaan jaamac ay uu heliyaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada laascaanood ayaa gaaray deegaanka tifafle oo ceelbiyood ay wasaaradda khayraadka biyaha iyo sanduuqa horumarinta somaliland s df ay ka hirgelinayaan kaasoo beryahanba ka socday. waxaana halkaasi warbixin ku siiyey taliyaha ciidankii deegaankaasi ammaanka sugayey kaasoo ka waramay amniga guud ee deegaankan. markaan ka warramo xaaladan halkan tifafle iyo riiga laga qodayo iyo bulshada taal, waan nabadgelyo. shaqaduna si wacan bay u taallaa, u socotaa. dadka degani waa dad abaaraysan, biyala'aani hayso, wax laga buuxiyey oo wax loo sheegay in dad leeyahay, qof gaari leeyahay riigan laga qodaya halkan. canjiid waanu saragnay laascaanood joogaa inay hawsha geliyeen. hadda se ay fahamsan yihiin waxaan in iyaga loo qabanayo. ammaanku waa nabadgelyo, wadarka saarigu waa shaqaynayaa. qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada laascaanood ayaa soo dhoweeyey mashruucan biyaha lagu ballaarinayo ee degmada laascaanood, kaasoo hirgelinaysa xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland si degmada laascaanood iyo nawaaxigeeda ay u heli lahaayeen biyo ku filan. riiga waxay iska leh degmada laascaanood shakhsiyaad gaarihi male, beera lagu samaysan maayo, mashaariic lagu xidhan maayo. wasaaradda khayraadka biyaha ee Soomaaliland baa hawsha wada. laga hirgelinayaa tifafle waxay ka mid tahay mashaariicdii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku ballanqaaday axmed maxamed maxamuud siilaanyo, waxaa fulinaya wasaaradda biyaha. waxaan rajaynaynaa in biyahan ay ka faa'iidaysan doonaan dadka horeey mudnaanta la siinaya, dadka deegaanka tahay, baahida biyaha ee deegaanka ka jirta, hadday tahay kuwa tuulooyinka iyo kuwa xoolo dhaqatay, kuwa magaaladuba ay ka aqabeeli doonaan. gabagabadiina waxaa si isku mid a uga hadlay ku-xigeenka maayarka degmada laascaanood iyo weliba maayarka degmada laascaanood cismaan saleebaan jaamac oo labadooduba ku dheeraaday waxtarka ay biyuhu u leeyihiin iyo weliba baahida ballaaran ee deegaanka degmada laascaanood ay u qabaan inay biyo nadiif oo macaan ay helaan. waxaan leeyahay qodobka ah in meeshan beero laga dhiganayo oo dadka qaar aaminsan yihiin. waxaan leeyahay waxyaalaha ku turukuteenta ee ruumarka yaan la qaadanin. ma jirto magaalo aan biyo lahayn ilaa magaaladeenna mooyaane. maanta ilaahay inoo keena inaynu ku mahadinayahay, inaynu isbarbar taagnayahay, inaynu maanta siyaabo kale u fekerno ma ayaan hayn runtii. laascaanood waad ogtihiin maanta sabay og tahay. iskuulkii waa la wadaa, boardhinka ahaa waa la wadaa, dhakhtarkii iyo caafimaadkii, wadooyinkii waa la dhisay, ceelkii biyaha oo aynu boqolaal sano doonaynayna waa tanoqodiya maanta. waxaana sibdaraa in la fahmi waayo waxqabadka iyo codsiga madaxweynu ballan qaaday inuu fuliyo oo uu fuliyo intuu xilka hayay, in la yaho maanta dad si kale u arkaan oo ishortaagaan horumarka. waxaan uga degannaa cid kastoo horumarka ishortaagta tallaaba laga qaadaya, cidda horumarka ishortaagta. sidaynu ognahay halkan mudda dad wax lagu soo shubay si kale loo geliyey, iyagoo ku dhowdu inay la khalday way ogyihiin maanta. waayo ceelkan halkanaa laga qodayaa, laascaanood baa loo qodayaa, deegaankaa loo qodayaa. cid dan gaara leh iyo qof gaaroo wataan ma jiro. codsigii madaxweynuhu laga codsaday uu fuliyo weeye ee uu yidhi ballan qaaday inuu biyo u soo saari doono laascaanood, biyo macaan. deegaankanaa yimi, lama dhulayn karo, lama deegaanayn karo, beer lagama qodi karo, waa xoolo daaqeen. ceelkaa biyaha wax lagu soo kordhin karaa ma jiro. waxaan leeyahay waxaa la soo dhoweeyo waxqabadka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dowladda, waana arrimaha aynu weliganba wasiirka biyaha aynu lahaan jirnay meel kasta aynu joogno. maanta inooga horreysa biyaha aynu helno, maanta inooga horreysa. caafimaadkana waa ka caban jiray labadaba, maanta inaga gacanta ku hayna wasiirka caafimaadka iyo wasiirkii ee biyaha iyo kii amnigaa maanta inoo raxay arrimaha gudaha. warmarka haddii biyihii laga cabanayna wasiirkeeda aynu haysano oo biyihii maanta laynoo soo saaray, caafimaadkiina wasiirkii madaxweynuhu la siiyey oo caafimaadkii uu wado, ammaankiina innaga lanoo dhiibo wasiirka arrimaha gudana aynu hayno, bal maxaa maanta la diidan yahay oo biyaha laysu hortaagayaa maantana. maayarka degmada laascaanood ay weeliyaan duq maayar ku-xigeenkiisa iyo weliba xildhibaanada ayaa si rasmiya u dhagax dhigay deegaanka canjiid tangi biyood laga hirgelinayo oo laga soo jiidayo ceelkaasi laga hirgelinayo duleedka deegaanka canjiid. barkhad cumar axmed, warbaahinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland, laascaanood.